waxa farxad ii ah anigoo maanta muddo dheer in ku soo jiray fiilkan oo ah fiil marka dhinac laga eego hawl badana, waayo waxaa ugu daran xisaab ama maxay ahayday maalin walba maskaxaadu ay xabad furfurayso, maalin walba maxay ahayday aad ku dhex jirtid arday badan oo maanta deeraga jaamacadaha madaxda ka ah. Markay bilowga ahaayeen ee fowanka ahaayeen inaan la soo bilaabay oo wax dhigis ee la soo bilowday, tirada maanta aan ilaa 4,000 oo arday wax waan u dhigay. Inta maanta maxay ahayd tirada aan wax u dhigay? In dee wasiiraha waa wasiir kaashaadhiga halkaa fadhiyo, dee waa ardaygu soo maray iyo wasiiro kaleba oo xukuumadda ku jira. In madaxda hay-adaha dad badan oo aad badan baan ku dhigay. Marka waxaan maanta aan buugan u soo bandhigay waxa weeyaan in badan baan arkay buugaag badan oo la soo bandhigo oo sheekooyina oo aan anfac ahayn ama dee halkaas un iga tago oo xaflado waaweyn loo qabto. Laakiin waxaan bal wax dhaxala oo maxay ahayday ummaddu ay hadhow tolo ka faa'iidi karto dadka u sameeyayun baan isiri. Maanta labadan buugaan soo bandhigayo, in mid waa chemistry, midna waa xisaab, mid kana waliba waan wadaayo waa physics, oo saddex maado oo adag baan saddexdaba si isku mid aan u dhigaa oo aan aad wax u dhigaa. Chemistry-ga waxaan ugu talagalay in buugga chemistry-ga ah haddii qofka aan weligii chemistry dhigan uu kaasoo keliya dhigto oo buuggaasoo keliya saan uu muraajiciyo saan uu qaato, waxaan aaminsanay imtixaanka inaanu ee ka hooseynin. Haddii buugga chemistry-ga waayo, waxaan isku soo ururiyey 4-1 ilaa 4-4 ayaan isku soo ururiyey. Waxaa ku dhex jira ilaa 1,000 su'aalood iyo jawaabahoogii. Waxaa ku dhex jira 5 imtixaan oo 4-4-adii hore laga qaaday in ayaa ku jira oo haddana ka shaqaysan. Waxaan ugu talagalay ardayga form 4-ka imtixaanka u diyaar garoobay hadduu kaasoo keliya akhristo inaad ku filan tahay. Buugga xisaabta aad baan ugu dheeraaday. In waxaan bayskii hoose ilaa aydhkii oo galaaskii sideedaad ah xaggii ugu hoosean ka soo bilaabay, chapter walba waan isku soo xidhiidhiyey ilaa iyo aan gaadhsiiyey xisaabta lagu dhigto jaamacadda sanadka hore lagu dhigto. Micnaheedu waxa weeye waxaan isku soo xidhay jaamacaddii iyo maxay ahayday dugsigii sare ayaan isku soo xidhay. Qofka buug labada buugba xisaabtu ayay isku noqdeen. Qofka labada buug saanu u qaataana dhammaan wixii tiknoolojiyad ku saabsan ama injineer ha noqdo ama waxaa tiknoolojiyadda ee caalamka isku gumaysanayaan oo dhan ku saabsan, labada buug way ku filan yihiin. Yacni bays ahaan way ku filan yihiin oo waxay noqonayaan qof bayskiisu aad u dhisan yahay ayuu noqonaya. Buugaag aad badanna waan ka soo tixraacay oo waan ka soo diyaariyey. Labada buug ee xisaabta in waxaa soo akhriyey in guddoomiyaha jaacadda Bader wuxuu markii uu soo akhriyey kadib ii sheegay in jaamacaddaysa ama jaacaddu guddoomiyaha ka yahay sanadka hore uu uga dhigi doono manhaj uga dhigi doono. Waxaana ku dhiirigelinayaa xisaabta jaamacad u dhigaan aad baan ula socdaa. Wax dheeraada mooyaane wax ka naaqusan kuma jiraan labada buug. Wax dheeraada laakiin waad ku arki doontaan insha allah. In waxa aan u mahadnaqayaa bulshada ka soo qayb gashay iyo madaxda, in markii aan la hadlay in sida fiican igu soo dhaweysay inay markiiba ka qayb gelayaan ayaan maxay ahayday u mahadnaqayaa. Waxa kaloo marrabaad aan mahadnaqaygii hore aan ka ilaaway saaxiibkay xildhibaan dogax oo isna ur siyaasadeedka midnimo isaguna maxay ahayday soo wada oo laakiin ku dhawaaqay. In waxaan ku soo gabagabaynayaa in fiisigiiska isaga kole barnaamij baan ugu wadaa. Waxaan doonayaa in aan samayno inta badan dugsiyada farsamada gacanta
waxay ku shaqeeyaan maxayday farsamooyinkii hore ayay ku shaqeeyaan oo dee wixii lixdankii farsamada gacantu ahaynba maanta weli la wadaa laakiin weli lama sameyn iskuulo in tiknoolojiyadan cusub in la jaan qaada oo farsamada gacanta waxay ku saabsan tiknoolojiyada kolba heerka ay kolba marayso weli lama sameyn waxaan aada ugu mahadnaqayaa madbacadda qaranka oo aan horumar weyn samaysay oo aanu markii ugu horreysay aan ku fikiray inaan maxayda bigaag taabaco aanan mar aanan tegin meelaha baraifadka aanan tegin laakiin aan arkay kabaasitiga ay madbacadda qaranku leeday waxaan ugu mahadnaqay walaalkay maxamuud raage in dadaalka badan ee u geliyey waxa aan dowladdana aan ku dhiirigelinayaa in waxyaala badan baa ayaa weli baraifadka laga daabacdaa haddii ay kabaasitiga leedahay madbacadda qaranku inta dhaqaalo kale meel kale lagu bixin lahaa hala horumariyo in intan iminkay taaganta in ka badanna in maxay ahday halagu sii meel hala sii maalgeliyo si ay kabaasitigeedu u sii weynaado waxyaalaha ay dowladdu maxaad u baahantay lacagta badan ku bixiso ee daabacadahana dee lacagta dib dowladda ha ku soo noqoto oo in madbacaddu ha daabacdo in waxaa ka mid a manhajka oo kale waxaa jira buwaaga aan hore u sameeyey in imaka waxaad aragtay ardayda foofoorka imtixaanada foofoorka gelaya buwaaga iibsadaan oo wasaaradda waxbarashadu iibiso oo laydhaa kiiga la yidhaah oo ah imtixaanadii hore oo la soo ururiyey waxaa jira labada buug ee xisaabta ee beber one iyo beber two-ga ee wasaaradda waxbarashada ee ardayda somalilan oo dhan ay iibsadaan markay imtixaanka foofoor gelayaan labada buugna anaa hore u qoray oo waa laba buug labadan buug ka sii horreeyey wasaaraddu noo iga qaadatay in oo arday wal oo ka soo foonfoori buwaagta u iibsadaa imtixaanadii horeo laga shaqeeyey ayaanu maxay ahayday ayuu ka tixraacaa hawshaana anaa hore u qabtay in fiisigiiskii la shaala waa soo wadaa waxaa qorshaha noo yaala waxa weeyaan in baractikalkana aan u raacino oo aanu si gaara buuggiia isula jaan qaadno xisaabtu waxaan ku soo gabagabaynayaa markii aan qorayay ardayga imtixaanka foonfoorka gelaya sida buuggaa hore aan qoray ee imtixaanada loogu imtixaanadii hore ahaa aan qoray sida jabtaradu iskuu xigaan ayay buuggana iskuu xigaan markaa qofkii isagoo jabtarkii imtixaanadana akhriyaya ayuu ka noo faahfaahsan ula her jaamacadan gaadhsiiyeyna uu akhriyayaa saasuu iskula jaan qaadayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu khadar xaaji yuusuf macallin buu yahaa aniga oo siduu in badan oo reer hargeysaan macallin ugu ahaa aniga iyo mustafa iyo tiimkii kuliyadda tobabarka macallimiinta ayaanu ahayno markaa waanu ka yar duwannahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay khadar macallin khadarow macallinkayga yar aad iyo aad baan ugu faraxsanahay khadarow weli macallinnimadii waad waddaa macallimaduna wax laga weynaado oo laga gaboobo maaha haddaad siyaasi noqotid wasiir buu soo ahaa haddana macallimadu wada marka macallinnimadu waa shay aad u qiimo badan macallinkuna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay man callamanii xarfan cali bin abi daalib baa lahaa qofka xarafi bara waxaan u noqon lahaa cabdi addoon hadda waa xaraf marka qiimuhu leeyahay waynu dareemaynaa macallinkeennu waxaynu uga baahan yahay macallimiinteennu ixtiraam iyo garab istaag iyo xasuus iyo ducab intaba waynu way naga mudan yihiin reer somalilan waxaan ku boorinayaa macallimiinta inaynu mar walba garab istaagno inu xasuusnaano waxaynu martuunahay sharfaynaa oo aynu dhiirigelin iyo taageero u samaynaynaa qoraaga buuggan khadar xaaji oo runtii mudan ammaan caawa iyo dhiirigelin soomaalidu waxay tidhaahdaa hoosba hadal leh madal walba waxay leedahay milgo iyo ujeeddo loo sameeyey ciddaas ina soo sharaftay ina casuuntay ayaana had iyo goor mudan in maaragtay iyaga la maamuso oo aan laga bixin marka sidaa darteed anigu waxaan aad iyo aad runtii caawa sharafiigu ah inaan caawa buuggan cilmiga ah cilmiga weliba dalkeenna ku yar ee uu u baahan yahay dalkeennu soo bandhigay labadan buug ee halkan ku qoran waxaad moodaa in anigu kolley runtii maan filaynin waan la garan kartaa qof cilmiga noocaasa qoraya maths and science ama chemistry
إني تهاي وح أن أي فضودين إن عدي أي اختراع ذا أو سميسو أو أي توجس مسكحدين وبوك أول كري اللي بريريد إن مدة عادو دير وبوك دا يرتين نكفع كفع وكبر الدولة عادي عاد بنكوج ما عندنا غير خضر وحنا لا يبرشده وحن بعضو خبطي جزاكم الله خير رنتي مركوه الرئيسة وحن بوجادين يا براغ بوكا يجسوس الخضر ومعلم وينه ورنتي تعب بدن دلكي سجليه مليه سينع ويهر فديان يبغى مدحه استقل لف تركي سنة إلهي سبحانه وتعالى وحن قرن جيني يا عمر بركله إنه إلهي وحوي جارسيو عمر سنة إلهي وبركيو بوك رنتي إسلا لك الشيكية ما بوكا بحوق العلمية ورنتي عن شاكا يدعدوين أنا هاي بالسم تدير جري دونا ولغا بيابين نبو تقني إن بوكا تاسين جيل الدنبه أي أنفعان مركا وانا كفايدي سنينا وبد كينا نويلوغا فايدينينا معالي خضرنا رنتي ساقنا وحالينا هاي سيوة دادال كاقاس way waxaad samaysay tadxiyo ku yar dadka oo inta badan dad badan oo maanta u qoraya jirin inay tacab galiyaan inay wax qoraan ama cilmiga ku jira ay dadka ayna uga tagaan taana runtii waad ku amaanantay waan ku hayna marka macallinkayga iyo dhamaan Soomaaliland waan hambalyeynaya aniguna waxaan qaadanay dugsigeyga maxamed xaalada ka toban u qaadaya iskuulka saadiin ee Saylac ku yaalana ka toban u qaadaya Lukaya Labatan, Lukaya Lahari Rom Labatan, Gersam Labatana, and Ambaliani Yaporaga, Hadam. Set the Hawan Pambriani. Hampambriani, you book for it. In Lukore, a book, I didn't say any man. Why Hopahan Wokti Padan? Yes, Samir Padan. Yet let me buy his Padan, why you can wait. Hankaloko Ambriani. Yunus soo bandhigay laba buug oo midna maths yahay midna chemistry yahay iyo laftigeeda in laga qoro wax maadooyinka science iyo xisaabta waxay leedahay dhibkeeda gaarka ah marka taana waan ku hambalyeynayaa waxa dunida maanta lagu kala tagay waa saddex shay weyn waa science iyo technology iyo maths waa saddex salo kala tagay labo halka lagu soo bandhigay taan ku hambalyeynaya waxaan kaloo ku hambalyeynayaa muhiimaddiisa macallinimo kaada almucallimu an yakuuna rasuula samahayn aad baan ugu hambalyeynaya macallimada isaga iyo macallimiintaba intii waan hambalyeynayaa waa dad sharaf iyo qiimo u leh bulshada inagana mudan inaanu ku xusno qoraan weyn macallinka weyn wasiirka oran hore xaaji khadar iyo muqdamaad wasaaradtiisa qur'aantii maanta waxaan u fadhinaa buug ka duwan buugaddii aan usoo fadhin jirnay in badan baa hargeysa u dabaal degtay buugaag jacaylka ku saabsan sheekooyin ku saabsan taariikh ku saabsan arrimo bulsho ku saabsan buugaga noocaasi waxay ladaa buugaga bulshooyinka wax weyn aan ka bedelin dhinaca horumarka maanta waxaan u fadhinaa buug aad u qiimo badan oo ku saabsan science waxaan oran karaa waa buugkii koowaad ee aan ku arko hargeysa iyadoo lagu soo bandhigayo ama aan ka qayb galay marka ugu horeen runtii horta waxaan u hambalyeynayaa macallinka weyn wasiirkaana hore labada buuga midee kamistriga midna waa wasaarti yahay oo bilaa ku hambalyeynaya walaalkii qadar laba shay oo cajaayib uu sameeyey wuxuu inaanu madbacadda qaranka buugga ka daabacanaya waayo macallin qaran baara cajaayib wuxuu yidhi hoolka shaqaalaha ku qabsanaya waayo dowladdeeda doonaya inaad tusay inay jirto cajaayib labadaa shay waa laba jeer cajaayib muu daabicin ama buuggiisu ma ahan dee aad baan u jeclahay anigua taariikhda iyo gabayada iyo inkastoo gabayga adumihi ka ahay laakiin dee cilmi baa la daabacay halkan waa dhaxal weeye waa matis iyo synis oo yes and yes and yes la sii isticmaali doono macallinkeennii baa daabacay markuu ii sheekeeyey waa yaabay ragaas lahaa uu leeyahay buu yidhi anaa hebel ka soo saaray anaa hebel u dhigay wixii bay isagaa wada sheegtay dadkii siyaasiyiinta ahaa rag badan badan oo hadda jaamacadaha halka jooga dee qadar baa soo wada saaray macallin qadar xaaji ahna wasiirkii hore balxiiska iyo
qoray qoraa macalin eges wasiir khadar xaaji yuusuf